السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي ألك دوادة تلفزيون عالمي SBTV أرونتي سلامات يا دلك كينيا داودي ألك دوادة كان ورك أيسي نساسي دون أنا مختار حسن مختار كان بعز قد بدو وركك كداود دون تنا ميكا متأينا مدينة الدولة قبلت كونفور قلبات يسك عزيلي حلكي ملاحين نمدا وسوء كشيغ يعني يسك عزيلات داس دن أن أت دلك إيو دتك مدينة دلك الصومالية مدينة محمد عبد الله فرماجي عم ببهي دلك إثيوبيا دور شدي حلق قبوبا كديدي دلك مريكن كأيا كقولي سيدن تيرد دمرا تاسو دتك كنول دلك سي مريكن كأيد انفرح قليدي دتك بيراليت أو كنوليان دولة قبلات كهير شبالي إيا كهدالين ونك والبهيين sida iyo inta cabdooyan bariiska linka soo bariis biryani taasoo ka sheegay in sanadkan ee tan wanaagsan tahay daawadayaal intaas ma ayna qodobada wararka ka dooran balse inta si gudgana barnaamijka SBTV iyo qodobada kale wararka si hayna balse ka dhawaada qadar adeega bulshada warka la deeri warka bab imood lahay taasun gudubno qadar kaas adeeg bulshada ayaa daawad yaal haatan ma isnaane barnaamijka SBTV tadabaadkan may ka tirgan afartas bofort is behay city wa abbas ali ibrahim harun haji kamis usman besa damati afartan ko fos dit kayni jujuyan afkar anin afkar dun kin ngiriyan sharay mail him balangada ina li hero kismayo datiy li dilaw li ya dar na kamari horta lambar ko ben way wal jirana maaha wal wali shadiyawna maaha wal de doona dawna maaha haddoon dilna fadaayni adeentii ina sheeno hadii uu meel dhehe xirna fadaayni adeentii ina sheeno usmaan hussein may ka qabsado koro maxamed nuur shambar may ka qabsado koro inje sultaan aan ahayna gudoomiyeen ahayna may ka qabsado koro gardari ka haysidan wala mat nuur wala usmaan hussein wala harun haaji iyo ne idris guuri oo kan dalay iyo kubi kaleed nan le iyo wal haayan majro hadaba barnaamijkaas waa faahfaahintiis buut gadaal dambi ay ka dhamaysay doontaan haatan warkii oo fidsan gudoomiyaha gobolka Garissa mudane Cali Bunno Korane ayaa booqasho ka koo deegaanka Dadaab usoo la kulmay xubnaha mas'uuliyiinta iyo hay'adaha samafalka ka shaqeeyaan iyo waliba lamaha dawladda amaanka mal saaran usoo ka sheegay in la shaqeyn doonaan goobahaas ana waxtarka iyo horumarinta bulshada la ka dadaal doona mudane Cali Bunno Korane ayaa ay tan iyo markii la dooradi ma aha in uu mudane Cali Bunno Korane ma aha markii kooreeyti uu kooyo deegaanka Dadaab ana qodobad fagaaraha jeediyo hadaba dadka deegaanka ayaa ka balan qaaday in uu waxyaabo badan ama wada shaqeyn badan ha kordhi doona ana waxaan ka balan qaaday maalkiina in aan ka xadin ma baahni waa khabarad ila isiin ee ka xasdin oo waxaan idinku qaban karaa inuu qabto minnaana iraan doobin siyaasi markii la gaaro boqol ba soo bixi doontaa waxay sheegi jiray waa la beentay ilaa wax kale ma iman doonaan laakiin ninkii ilaahay waxa qoran baa laakiin dawladda la joog waxa weey waqtiga dawladdan ay dadweynaha waxa qaban lahayd anaka dibaatooyin badan ma qabnaa dibaatooyinka inaan ka hortagno oo shantan sano ama afartan sano diban dibaatooyinka noogu badan inaan ka baxno insha allah waan ku talijinaa waxaan ku talijinaa inaan dhaqaalaha yare meeshaan ugu maraynayna inuu maciishada dadku wax ka bedeli karo inaan gelino sanadkana sidan lii sheegay waxaan gelinaynaa biyo dhibkeeda ugu weyn biyuhu ahaa waxaan ku talijinaa magaaladan ama countydan ini meel biyo u dhibaataysan inay jirin waana gaari karnaa insha allah dadab doon waxa laga qodi adeelaa yiraado
سجال علو أو عصمة نصير ترى لو حاويو إنك استو بيه عن بلارين نصير ويلها وحمر كوميتيال شقينا أما عيدان شقينا أما كمنية شقينا أو تذكر تقارها بيها مرك اللوج اليوم وقال بقولش لا ضاب إنه وهم وينو قبان كتر ما موجنا قبل ده لكن بينا وحكي قبل يا رنا دي لا يلا سنه كلام لعقت ان ماشي هو ملين المعيشه ده نحكي بدل كده علينا ولكن عالي يوم ولا كشف غير الله كاظم بس انك وحن كاس بينا وحد الله حدان وحدا وين وحن كل شيء وحن بينا اوغي اللي بك نواب السعوديه هي المهور magaalada jowhar ee dowlad goboleedka hirshabeelle iyo dadka beeraleyda ka dhaqan iyo faafahinka bihiin taabashada ama beerashada beerta bariiska baryaaniga sida linkasow hadaba ayagoo ka sheegay in bariiskaasi too beerashadiisa atamid ee wanaagsan ta sanadkan anigu ah muqtar abd xamud waxaan ku dhashay tolo kalwindi degmada jowhar waxa hadda meeshan oo ku fardhino waa daawii wareey oo ah bariiska nafaqadiisa lama nooc ayaa isku daray labada nooc waxa waa yureey iyo imbika imbika iyo yureey waa yureeyda hadii iyo isku daro yureeyda iyo imbikada waxay nafaqo u tahay bariiska wuxuu nafaqo yahay saddex nooc imbika saddex nooc ayayna xidid tahay ka qaadanaysa magaciisa nafaqeeda yureeydana waxa waa lama nooc ayay kala qaadataa labadooda isku daraa shan nooc shan qayb ayay ka wada qaadanaysa tanoo laba ay tanoo saddex nooc ayay kala qaadataa kadib hadda bariiska lagu shubay bariiska aad iyo aad socdaanaa waxaa nafaqo u tahay bariiska wax saarkiisa iyo wax tarkiisa waxaa laga heli karaa macnaha daawadaas yureeda iyo buufis haddii cayayaan ku aragtid waa inaa la buufiya waxaasu kormeeraysaa subaxdii bariiska waxaad ka dayaysaa gunugunoo cayayaanka saaran haddii cayayaan ku aragtid waa buufinaysaa guud ahaan wuxuu jiraa konton iyo toddoba maalmood waa gacantii lamaad ee daawada ayuu qabaa waa la daaweeyey bariskan wuxuu caan ku yahay gobolkan gaar ahaan degmadan jowhar bariskan yacni si aad iyo aad mataqaanaa ayaa baahi kaga jirta yacni mataqaanaa degmadan waayo culeysha kadib markaan aragnay oo yacni awuurkii ayaa sii faraha kasii bixrabay ayaa dhumirabay shan sano toddoba sano ugu yaraan bariskan sidaan oo kale baaxadde looma tabcan looma beerin bariis caddaan u naqaanaa ama bariiska dalkeena ama bariis barrow siba yacni mataqaanaa oo soomaalida ay u garan karto beertaad ujeedaan waxaan ku shubay daab wax loo yaqaano the ammonium phosphate ayaa la yidhahda daab waa d a b daabtas macnaa waxay kaalin ka qaadataa oo lixaad in dhulkii ay jijilciso yacni oo briskiina jiridkii ama xididkii hoos yacni mataqaanaa uu nafaqadii uu sii raadsado uu furfurmaa macnaa meesha waxaa kaloo aan ku shubay briskan ujeedaan iyo waray aan ku shubay waa hal ektar baacadde dhulka waa hal ektar iyo waray ayaan ku shubay gacantii lamaad beerta in ilaaha kale xirnaan oo sidaas yacni mataqaanaa mid waliba xuquuqda uu leeyahay ama biyaha looga talagalay u helo sababtoo ah dalagga wuxuu u baahan yahay biyo ku filan haddii biyihii yacni ku filan yacni uu yacni biyo waayta ay dhacdo dalaggaas yacni wuxuu yeesaayaa nafaqadii ama mataqaanaa biyo yaraantii ayuu tilmaamaa dalagga haddii biyihiidana ay ka bataan wuxuu tilmaamaa asigana in meeshaas yacni mataqaanaa negative ay ka jirto oo mar waliba yacni waxaa dhacaya in mataqaanaa oo labada qaybood in dalaggii biyaha ay ka bataan ama biyo yari ay dhacdo labadooda macnaha physiological ayaa la yidhahdaa waa cudur iska muuqda physiological disease ladhaha waa cudur muuqda marka waxaa loo baahan yahay guud ahaan dadka beeraleyda waxaan ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan fursada qaaliga ay tacabkooda la mallaabaan ee beerahooda ay mataqaanaa ay wax ay kasoo saartaan aysan jiridkii la tacbo oo mataqaanaa lasoo nooleeyo sidaa loo tabca jiri loo tabco sidaa haddaad arkoysiin inuu isku dhex jiro bariiska ilaa iyo cooska inay isku dhex jiraan
حد وحي وباهية إسل ساعة إن متخانا حاب كان كل حجره إن لغي خور قويو داو الله السيو بيلو ورابيو حد حوالا وحير بي ويتا بعدي الحمد لله هو بيقد حوالا كرأ ونوصوه هذا هو بيقى شبالة وحير كرأ ونوصوه كعي الحمد لله مركو حاجره إن متخانا حوالا أذيك تبردرنا واسك جرتاو إن متخانا بريسك أو مر والبو أذيك ستمان كدب إن متخانا داو أولو تزبي iyuray wax liiraado laba loor tisbi ila loor yuray ah in lagu shubo sida hadda oo mid khanaad ugu jeedin meel oo ka cadtay meel oo kamid ah isla ila waxa keen karo meel wax hoga biya oo macnaad oo xawa doon inay ka dagteen oo meel god ay biya isku teen sida dad arkoosid sida soo soo mudan yahay oo qurux badan yahay xaabkiisana inuu weey mid khanaa oo badan yahay meelaha doonka ah oo biya ka dagteen oo meelaha kale oo goodaaneen oo mid khanaa bridkiisa oo soo cagaaran yahay marka waxa keen karo biya yaraanta oo ugu shabeelo xogaa waxay hoos u dhacay alxamdulillah hadaan laakiin se biyaha waa la helay duristan waxa uu kala baxayaa Fintidooyo Fintigowater Shandow adigu oo kala afar nooc isku kala baxay duriska marka la falaayo inaan dhulka TSB lagu fardhiyo kadib duriski oo lagu fardhiyo marka la eer bisheeyo kadibna oo la waraabiyo kadibna la afartan maalmood oo sidii ugu daadeeyo magaalada Kismaayo iyo laakiin gabagabeeyay ziyaartii linka targale doq Ibrahim taasoo ziyaartaas la qabaday si wanaagsan la leen munaasabi hadaba warbixintaas faafayntay ziyaartaas linka qayb gali wariyeena Yusuf Maame Yusuf Dabiyamba ziyaarta Sheikh Ibrahim Sagaar ee laga galiyay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee maamul goboleedka Jubaland ziyaartan iyo naqati ziyaartii ku horeeyay tii oo jameecadan ka galiyay gudaha magaalada Kismaayo tan iyo markii Jubaland gacanta galay maamulka magaalada Kismaayo Sheikh ziyaartis liskiin ku kooy amar dhow ka dhimidii gudaha magaalada Kismaayo mayno go'aansadeen ahlki iyo qaraawadii ka geeriyooday Sheikh Ibrahim Sagaar intii taasiida lanka shalkan inay iyo ziyaaran sameeyan ayna iskiin ku kooyay ziyaartas jameecadii ka tirsanaay sheekh mayna ka dhafarana mawlid hamiinkii oo dhan saangni ahay digrigii jameecadan qaadayeen Sheikh Ibrahim Sagaar oo ka geeriyooday gudaha magaalada Kismaayo wariye Yusuf Dabiyamba television ga caalamiga SBTV magaalada Kismaayo daawad yaal wali warar kale aan in soo saadan balse intii wararka caalamka aan gudagalno ka horeen ay ka dhawaaye studio Nicholas Sugonya Abdirasaq Kahi Miftah iyo wali ba Hassan Abdikarim oo ay afyaankii oo lindoradii gudoomiyaha ee andhaha boqorka usbaahi horantii bal dooradii sanadka 2018 bisha October taasoo la ka dooraday boqorkaas ee dalka Mareykanka ee Omaha Nebraska
iyadoo boqorkaas xubnooyin badan la shaqayn doona la hadhisi iyo kala suganyaan dalka difaaca caalamka meel kasta. Haddaba aysin gureeje Cabdirasaaq Kaayi Miftaac iyo afhayeenka usoo kuwareysan doonta waxqabadkii iyo xaaladaha sida iyo unwadan. Cabdirasaaq, waa tahay aad baad u mahadsan tahay Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaandocoos. Dabayaal, sida Mukhtaar uu idinku sheegay studio S B T V waxaa martay ugu todobaadkan Xasan Cabdikariin Ibraahim oo ah afhayeenka boqorka beelaha Somali Bantu waxa uu haatan ku sugan yahay dalkani Kenya. Waxaan ku wareysan doonaa iyadoo boqorka la soo doortay bishii ama lagu caleemisaaray 15-kii bishii October aynu ku soo gudubnay 2018-ka muddo bil ayuuna shaqaynaya boqorka ama inkeer bil ah. Marka waxaa soo ifbaxaya guddiya la shaqaynaya ama xubno la shaqayn doonaa boqorka oo ku kala sugan daafaha dunida. Ugu horeyn waxaa S B T V ku soo dhaweynayaa Xasan Cabdikariin Ibraahim oo ah afhayeenka boqorka beelaha ay ku midoobeen Somali Bantu guud ahaan caalamka. Xasan, ku soo dhawow telefishinka caalamiga S B T V. Waan ku dhawahay, maasha Allah. Xasan, maadaama hadda loogu doortay boqorka afhayeenkiisa, intii boqorka la doortay maxaa idin qabsoomay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta daawadayaashan salaamaya, adigana ku salaamaya Cabdisaaqe. Horta muddadii koobneed oo bishii ahayd waxyaaba badan baan haddii aan nahay. Marka waxyaabaha noo qabsamay waxaa ka mid ah in xubno aan sameynay, xubnahaasina lagu sameeyey keliya hal meel aan lagu sameynin oo lagu sameeyey daafaca caalamka oo dhan meel walba oo ay ummadda iyo Soomaaliyeed oo jireen baan Soomaali Bantu ee joogto. Marka xubnahana ma aha keli rag kale, kuma koobno, waxay ku kooban yihiin rag iyo dumar isku jiro. Dhaqdhaqaaqyo fara badan aan wadnaa oo aan meel walbo ama tallaabo walba aan qaadayno horumarka bulshada ka mid tahay. Marka waxyaabaha noo qabsamay waa wax hadda aan macnaha la taaban karo, waxaana kusii rajo jirnaa ama rajadeenna ay tahay in aan tallaabo tan hadda aan qaadnay mid kasii fog aan qaadno sida hadafkeena intuu yahay aan ka gaarino. Xasan, maadaama guddigan waa hadda la dhisay oo ah guddiga la shaqaynaya boqorka beelaha Somali Bantu, guddigan muxuu yahay ilaa iyo intee magaalo ayaadna kasoo xusheen? Guddigan oo ay u badan yihiin rag iyo dumar iskugu jiraan, marka 28 xubnood waxaa dumarka ah, 9 xubnooda dumarka ah, waxayna kala joogaan daafaha caalamka gaar ahaan Afrika, Soomaaliya, haddaan afka ku dhufto Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, iyo waxay kala joogaan dalka Mareykanka. Marka walow ay hadda ay meelo qaarna ay dhiman yihiin oo intii loogu talagalay xadku u ahayn, balka waxaan ku tala jirnaa in aan sii ballaarino qorshaheena iyo xubnaha ka mid noqon lahaa guddigan haddaan aan sameynay. Waxaan war walbana aan rabnaa in aan kasoo qayb gelino cid allaada ciddii u baahan in ay macnaha nagala qayb qaadato kaalinta weyn hadda aan rabnaa in aan qaadano. Marka guddigina wuu soo dhaweynayaa fikradaha kala duwan ay dadka kasoo jeedinayaan. Marka waxaan rabnaa in aan sii ballaarino qorshayaasheena aan ku doonayno in aan dadka ku midayno. Waa tahay Xasan, waan ku soo laabanayaa hadduu eebeedmo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah guddigan xubnaha ka ah ama la shaqayn doona beelaha boqorka beelaha Soomaali Bantu yiraahda ayaa waxa ay iyagana qayb ka yihiin barnaamijkeena maanta, oo isaga iyagana bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay la hadleen. Qaar ka mid ah xubnaha guddiga oo la hadlay telefishinka caalamiga ee S B T V ayaa waxaa hadaloodii ka mid ahaa sidatan: Ulug haddii aawun lahayna namnan qofsida umalinana ka reer daawna mana aaw haddii geegan oo hagardeena xukumo dhibkadhiyo una leh haddii iskala laaba maana maaynan aaw haddii ulugun darsadaano dhibkaganoo dhiyay bantu ahaan shidkaan nokoray ilaahay amartaa jira kaalmi in baangana dhaxaano rabta maadaama ka gaabanayna magaceyga waa Hinow Cali Nuur Xamse Mahad oo ku nool waddanka Uganda. Waan aqoonsanahay boqorka loo doortay Somali Bantu. Waxaan ka mid ahay guddiga loo doortay Somali Bantu oo joogta waddanka Uganda, khaasatan Kampala iyo xerada Nikifali. Caasimada Kampala aan joogaa,
boqorka la doortay Somali Bantu waan ku faraxsanahay boqolkii boqol maasha Allah gudiga la doortay walaalaheena ee saasi kadalika waxaan u rajaynaynaa dadka shacabka Soomaaliyeed Somali Bantu inaan si wanaagsan ugu shaqeyno oo si wanaagsan daacadnimo ah Ilaahay u noolo ogyaan ugu shaqeyno zangu simnamsani hakuna mburi male no nambua ni chitayari chimshege bogoro wetu chigudi sare maana chimshege bogoro wetu bila shida bila mbua ni dibu na defu chimnamsani hakuna mburi male wazigula weyangu ya Aisha Ali Hassan na magagaiwe urgudiga dakalaha ina anai ya milanka adayora marka sas iya sinishegwe mayno ku nool yahay Nebraska gaar ahaan magaalada Omaha ayaa ku nool yahay mayna diyaaran ay inaan Soomaali Bantu si hadan ku doobayn uliga in ku doobanaado intii aan nool yahay nafta oo jirta dadkayna dhibaataysan yahay unin in baahanya ilaahay inay dhay dadal garab kaba ka jire in waatahay in Hassanow in gudigu waa dagaysan waa maqleysay ama waa daawanaysay ba in waxyaabo fara badan ay ka dhawaajeen in wada shaqeyn fiican ay la sameyn doonaan een markii boqorkan la doortay waxa soo ajbaxayay een dad mucaarad ah oo ka soo horjeeday boqorka oo loomo wada dhan ay lahayeen dadkaasi idinka wada shaqeyn noocay ay idan ka dhaxaysa horta een wax walba hadii la sameeyo wuxuu ku wanaagsan yahay in oo qof dhaliilahaada ku sheegi karo iyo weakness kaad ama meelaha aad ka hooseysa ku tusi karo marka way fiican tahay in rag qaar ay fikradaha anaga aan wadno ay ka soo horjeestaan laakiin waliba waxay kaga sii fiican tahay in wada shaqeyn dhexmarto oo aan wax miiska wadahadalka isugu imaano si aan iskaga jaahil bixino wixii na dhex yaalo uma ordayna anaga shaqsiyan adana gaar ah in aan ku qabsano ama xubintan hadda arna aan dadka bulshada aan wax ugu qabano waa wax fiican horta in oo liska hor imaan karo ama lis challenge garayn karo qof hadii aad fikirka aad dadu aaminsanayn asagana wuxuu aaminsan yahay ay gooni ay ka yihiin waa challenge waa wax loo baahan yahay laakiin wali wax meesha ku jiro oo loo baahan yahay in asagana waxa muuqda uu hayo oo miiska la soo sheertago hadii san uba waxba uu meesha la imaan karin waxa dhaanto kaliya in miiska wada hadalka isugu imaado oo laga wada hadlo meelaha ay dhaleysan yihiin ay sheegaan oo nagana isla fiirino aan ka wada hadalno meeshii ay ku habboon tahay si aan isula dhigno marka mucaaradnimada sideedaba waa xun maaha oo waa fikir iyadana fikirkaad adigu wadateed ka duwan laakiin u baahan in wada hadal iyo qorshayaasheena iyo qorshayaasha ayaga ay damacsayeen isku keeno sida loogu mirad dhaliyo een Hassan ugu dambeyntii guddigan cusub ee hadda la soo doortay bulshada ay badan tahay wada shaqey waa shaqo fara badan ay idin taalo maxaad baaq u jeedin lahayd horta xubnaha hadda la doortay waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar waa isku shaandaysan xulashada aan ku soo xulanay nin walba kartidiisa aan ku soo xulanay marka waxaa loo baahan yahay xubin walba in ay kaalinteeda qabsato waxaan u baahanahay in hadafkeena aan ka mira dhalino marka xubin walba cidda la siiyo waxay waajib ku tahay in ay shaqaysato ayna ka fogaato wax caqabad ku ah shaqada iyo howlaha iyo qorshayaasheena aan ka damacsannahay mustaqbalka marka kolley waxaan filayaa dadkan aan soo doornay waxay yihiin dad aan kusoo doornay aqoontooda iyo kartidooda aan kusoo doornay aanna rabna in aan kaga mareer dhalino qorshaheena ku aadan abadu maasantahay kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdikariin Ibraahim oo ah afhayeenka boqorka beelaha Soomaali Bantu waxa uuna ku sugan yahay dalkan iyo Kenya oo warkayna nagala qayb qaadanayay daawadayaal inta aynu uga egahay warbixintii koobnayd aynu ku eegaynay guddiga cusub ee hadda la soo dhisay ee la shaqeyn doona boqorka beelaha Soomaali Bantu ee guud ahaan caalamka waxaan dib idinku celinayaa Muqtar Xasan Ibraahim iyo qaybaha kale ee warka waa tahay kaasmi ahay wariyeen Cabdirasaaq Kaaye Miftaah iyo waliba Xasan Cabdikariin oo ay afhayeenka boqorka cusub oo lindooradii taas oo ku sugan yahay dalka Kenya haatan wararkii caalamka.
wasiirka difaaca Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Turkiga oo ay wehelinayaan wasiirka dawladda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada Turkiga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta kormeeray xarunta tababarka ee Turkisom. Mas-uuliyiintan ayaa si wada jir ah mid mid u kormeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee xarada ka kooban tahay, iyaga oo si gaar ah u kormeeray fasallada wax lagu baro askarta iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa sheegay in uljeedka booqashada wasiirka difaaca dalka Turkiga uu maanta ku tagay ay tahay ka warqabidda tababarada ciidanka xoogga dalka iyo kaalinta ay Turkiga ka qaadanayso dhismaha ciidamada xoogga dalka. Waxaa booqasho laba maalmood ahaa maanta ay uga bilaabatay wafdi uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee Turkiga, mudane Hulusi Akar iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Turkiga, sida ciidamada badda, dhulka iyo cirka. Wafdigu waxaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan gaara la yeeshay wasiirka difaaca. Waxaan ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee qotada dheer ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Turkiga ay u sii dardargelin lahayd oo xoojin lahayd taageerada ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tababarada ay u fidiso. Waxaa kaloo jira keliya ma ahayn booqashada wafdigan mid ku saabsan arrimaha amniga ciidamada oo keliya, ee waa sidoo kale sidii sare loogu sii qaadi lahaa meel wanaagsan loo sii gaarsiin lahaa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Sidaan ognahay Turkigu waa dalka ku soo jeediyay indhaha caalamka dalka Soomaaliya, iyadoona saaxiibo badan adduunyada ku haysan, iyadoona garab fara badan aan haysan. Waxaana rabnaa dareenka walaaltinimo iyo dareenkaas qalbi wanaagga iyo dhiig wadaagga iyo dhaqan wanaagga ku salaysan oo ah mid yacni qarniyo soo jiray in la sii dardargeliyo lana sii xoojiyo. Wafdiga waxaa qaabilay sidoo kale maxtooyada ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudan Xasan Cali Khayre iyo wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ugu sareysa ciidamadeenna. Waxaan rajaynaynaa insha allahu in wadahadalladooda ilaa berri ay sii socon doonaan, ayna ka wada hadli doonaan qaabkii loo horumarin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa labada dhinac. Anta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii bamba gacmeed lagu qirxiyey sacadii aynu ku soo gudubnay magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, sida ay xaqiijiyeen booliiska dalkaasi. Taliyaha booliiska Victoria David Calliston ayaa sheegay in weeraryahanno aan la magacaabin ay ku jiraan xaalad halis ah kadib markii ay soo weerareen meel goob ganacsi ah. Fiidiyo lagu soo daabacay Twitterka iyo telefishinada dalkaasi ayaa muujinaya in nin uu si joogto ah uu dhajiyey shay laba sarkaal oo booliiska ah oo ku yaal bartamaha Melbourne. Mid ka mid ah saraakiishu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Gondar, halkaas oo ay ugu sii gudbi doonaan magaalada Bahardar ee isla dalka Ethiopia. Wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Gondar si weyn ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed iyo mas-uuliyiin kale. Mudane Farmaajo ayaa halkaasi kaga qaybgeli doona shir saddex geesood ah oo uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah wasiirka dowladda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr, cabdi safiirka Soomaaliya u jooga Ethiopia Cali Shariif Axmed sida u sheegay agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed. Kulanka saddex geesoodka ah ayaa looga hadli doonaa dhammaystirka heshiiskii ku saabsanaa isku xirka dhaqaalaha wadamada gobolka oo laba bilood ka hor ka dhacay magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea. In ka badan 17 qof ayaa ku geeriyootay, 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay wadada Mombasa Road ee ku taalla magaalada Mombasa ee dalkani Kenya. Shilalka gawaarida ayaa waxaad moodaa in dalka Kenya sanadkiiba ay dhacaan shilal aad u fara badan, waxayna ugu daran tahay dabeeqada sanadka oo
inta badan shaqaalaha ay aadaan fasaxyo kala duwan taana ay keenayso in shirka gawaarida ay bataan. Dowladda Kenya ayaa maalinta Isniinta ah waxa ay shir isugu imaan doontaa laamaha quseeya ama wasaaradaha quseeya arrimaha gaadiidka in ay isugu yimaadaan shir looga hadlayo xasilinta gawaarida. Ciidana dowladda Baaritaan ay bilaabi doonto maalinta Isniinta gawaarida aan sharciga si tooska u haysanin. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaana musharaxa u taagnaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay toddobadii bishan ay ugu gudajirno in uu xilkii iyo musharaxnimadii uu iska casilay. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ulajeedo in is-casilaadda xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya laga bilaabo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay toddobada bisha 12/2018 waxaan si rasmi ah isaga casilay xilkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku tanaasulay musharaxnimadaydii tartanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhacayso 17/11/2018 taasoo aan u arkay xaaladaha ka dhex jira dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo aan hoggaaminayay anigoo u turaya dalka dadka iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayuu yiri Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. War saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay sida waafaqsan dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan si kumil gaar ah ugu wareejinayaa xilkaasi. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdi Qaadir Shariif Sheekuna Maya si uu u sii hayo xilkaas ilaa laga dooranayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinac kale, haddii aynu eegno doorashada xilliga dhexe ee dalkaasi, Mareykanka ayaa waxaa ku guuleystay markii ugu horreystay ama aan yiraahdo markii labaad ba Ilhan Umar oo ah gabar Soomaali Mareykan ah kuna dhalatay waddanka Soomaaliya kuna barbaartay hay'aha qaxootiga dhaab waxna ku baratay dalkaasi Mareykanka. Haddaba Ilhan Umar ee doorashada sida u dhacday ba waxa ino faahfaahinaya wariyaha mudka oo haatan si toos ah qadka ugu jira. Eedada mahadsanta warkan toddobaadkan ee tahay dalka Mareykanka iyo Mayka Madaad doorashadii dhexe ee dhaxadarkan ee tahay lis gabagabeeyay ee toddobaadkan ee tahay ee talaadada markii ay tahay taariikh 6/2018 doorashadaas ee tahay kuraasada badan ba ku guuleysadan xisbiga dimuqraadiga taas iyo sheentii madaxweynihii hore ee Barack Obama markii loolan oo eedeed aan ballaaran yahayso ka qaadi musharaxiintii intaaganaayeen ina iyo ku guuleysadan xisbiga dimuqraadiga xisbigaas ee tahay dimuqraadiyiinta iyo targadjamay ahaayay sidii aan ku guuleysadan aqalka sare ama iyo aqalka hooseba sidii lan xakameeyo awoodaha dheeraadka ee madaxweynaha Abiy Jarbuus ka tallaabsaday. Dhanka kalena xisbiga Republicanka iyukuna dadaal dheer u mareen sidii xajiisadan kuraasada qaarsho balse may suurtagalay inay xajiisadan ama kuraaso dheeraad iyo helan aqalka sare aqalka hoose iyo toos ku guuleysadan xisbiga dimuqraadiyiinta mayna sheegana ina iyo bilaabo doonyan la xisaabtan dhab ah ee madaxweynaha wixii musuqmaasuq iyo canshuurihii uusan inta ka hore lanka baahnaa ee uusan bixiyay haddii kale iyo isdawmarinta iyo waxyaalada ee sharciga khilaafsan yahay uusan hadda iyo jeerba uusan ka dhaxwadaay aqalka cad ee dalkan ee tahay Mareykanka ee 2 sano uusan talada hayeen. Xisbiga dimuqraadiga ay arrintaas markii sheegan kadib iyo madaxweynaha jawaab culus ka bixiyay uusan may sheegay in ay aqalka hoose hadda haadarkan ay tahay iyo haysadan oo ka taliyoyan wana iyona bilaabo doonyan isla xisaabtan iyo baaritaan iyo ila galaayan xisbiga dimuqraadiyiinta. Doorashadan ay tahay iyo eed may guulo oo taariikh leh iyo sahooyadeena haddii hal ilmaana taabado dumarkii inka badanaayeen iyo ku guuleysadan kuraasada aqalka baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sareba may kala xusid mudanta taariikhda ee dad aan ballaaranta warbaahinada ama saxaafadda ee dalka Mareykanka ee dad aan hadhaayeen waa markii ku horeeyay dumarka aan badan hadda haadarkan ee tahay guulo waaweyn ka deeraan iyo markii ku horeeyay labo dumar oo muslim ah oo ku guuleysadaan kamid nagadaan aqalka baarlamaanka dalkan ee tahay Mareykanka Ilhan Umar iyo kamid ata waa gabar Soomaaliyeed oo muslim ah oo nagalaasa gabadhii ku horeeyay ee qaxootnimada dalka Mareykanka ku kooyti ee ka qayb galaysa aqalka baarlamaanka ee dalkan ee tahay Mareykanka mayna la qasa doorada ee gobolkaas ee tahay Minnesota gabadha kale muslimada atana mayna la qasa doorada ee ina gobolkaas ee tahay Michigan taariikhda kale xusid mudanta iyo ata laba dumar ama laba naagood iyo la qasa doorada ayakana oo ayan Native American oo ayan dadkii wadankan ee tahay
deri mayna ku guushiyo karatay gobolkaasayte Arkansas iyo New Mexico may kala xusub madante gabadhii aan ka daday raayti aqalka baarlamaanka daxadarkaanaytay sagalaasa ee Alexandria oo laqso dooradii garnatoor ina ka nagato ee gobolkaanaytay New York taariikh ee deed aan ballaarinta iyo labada dhinacba ee aqalka hoose ee aqalka sareba oo labada xisbi ka tartamayeen bas ku hooyeen habaanka badnaate ee taariikhdaasaytay iyo guulahaasaytay ee xisbiga dimuqraadiyinta oo la ka haysta labada aqal balse hadda xaadirkaanaytay iyo hal aqal ila wareegan mayna sheegana in isla xisaabtan dhab ah iyo ka bilaabo doonya madaxweynaha oo hab iyo jeer la ka baran yahay in hadalo qalafsan ama hadalo oo eed bulshada shalgooyo u soo kowarama oo la ka eeday in uu marmar qaar ba dastuurka Mareykanka buu sajabiyo xisbiga dimuqraadiyinta iyo hadda xaadirkaanaytay aan may la filo in isbeddel dhab ah iyo ka bilaaban aqalka cad maadaama labadii sano la sadhaafay wax awood iyo in kala hayn aqalka cad ee dalkaanaytay Mareykanka may kala xusid mudanta taariikh oo ay dadan ballaaranta ada gabadhii ka madahayti ciidamada xogta dalka Mareykanka ee military ka madahayti ina ku guuleysatay xil aan gobolada kamid ee dalka Mareykanka oo landooradii aan sidii inaan ka qayb galo aan baarlamaanka dalka Mareykanka may kala aan hadda haadirka aanaytay lan hubayne guushii karabti gabadhii qorweyti African American ee gobolkaasaytay ee Georgia maadaama xisbiga dimuqraadiga iyo republicanka ee deed un isku dhawyaan oo pointyal leen dhaxayta oo weli bulcodsada in tirada codbixid codadkii la baxsaday in la kanago maadaama gabadhaas ee dimuqraadiga saka jeedo nagadaas gabadhii qorweyti African American hadii ku guuleysato garnatoora ee gobolkaasaytay ee Georgia gobolada qarsho weli malasa diyaarin ama malasa sheegna cidii ku guuleysatay balse isku soo duub guusha ay ratay xisbiga dimuqraadiyinta oo ku guuleysadan cod badan ee aqalka hoose ee dalkaanaytay Mareykanka dil iyo kadii gobolkaasaytay ee koonfurta California aan iraahday iyo dil kadii dilkaasaytay iyo qofkii jeesadan uu soo isla bartii isku toogadii mayna ka dhamatay 11 ruux ama 11 ruux 15 kalena ka dhaawacmeen 11 kas ruux dhamadan iyo ay kamid ahaayay sharif kamid booliska ama ciidamada amniga ee koonfurta California markii dhaawac uu ka deeri goobta rasaasta ka dhidi iyo isbitaal la roosay isbitaalkii ayaa ka geeriyooday haddana ay baaritaan haye waxda FBI da Estradonka sidii ay umbaran ugaadan wixii ka dhali dilkaas ninkaas inuu sajeysado iyo cidii ka dambayto baaritaan toos ah ayaa hayaan wixii kala faafayn dheer oo sakabo rasaasta ka dhidi California iyo idaacadana dambas la socod si doon hadii Ilaahay raali ka nagado daawadiyal waa aniga oo Cabir Saafka ay miftaax iyo wariyey mudka ay idan ka tagay sida ay nabad galiyo waa tahay daawadiyal aadna barnaamijka SBTV aan si gudagal doona barnaamijka SBTV todobaadkan sidii hore aan basin ka sheegay Qatar America qalaf siyaasadeed oo xoogan ayaa soo dhaxgalay maamulinta Soomaalibaanto ka tirsan ee Jubaland hadaba qalaafkan ayaa bilaabay xildhibaanka dawladda dhexe federaalka ee dalkaasi Soomaaliya magacan la magacaabo Maxamed Nuur Iftiin oo lankasoo Maxamed Shambara ayaa ka eeday xildhibaan Abbas Ibrahim wasiirka dhalinyarta dawlad goboleedka Jubaland magacan la dhahaa Usmaan Hussein Usmaan Beesa dhamaat lankasoo iyo waliba Suldaanka beeraha jirir weyne Suldaan Harun Haji Kamis iyo afhayeenka Idris Shabcan qalaafkan ayaa ahaa yala sheegi in Maxamed Nuur Shambara ka eeday mar asiga ka sanagaday dawladda dhexe ee dalkaasi Soomaaliya ama caasimadda ee Muqdisho markii asiga ka sanagaday magaalada Kismaayo in asiga ka cazuumi qado marti sharaf sidii ayaga ay tiin sho damba ka sheekaysada lahaayeen hadaba siyaasintan sare markii asaga ka cazuumi Maxamed Nuur Shambara qada sharafta ayaa kibiidiidan in ayaga ka qayb gala korayna may kaloona sheegana cid ala cidii ayada ka qayb galo qada sharafta saytoona in xil damba ka qabada doonayn amaba xilki ayada haaydana la ka qaado doonyana xabsi mataysada doonya hadaba arintaas ayaa xildhibaan Nuur Shambara 88 ka caroodi mayna ka kalaftay in asaga bulshada Soomaalibaantu in arintaas ay toola wadaago mar asagana hadalaye hadaloo shamee kamid ahayna aniga oo diyaashay dareer Shambara u daawadaan ilaah aan dirsani adaawada isbahaysati adaawada isbahaysati aniga li dhahay Maxamed Nuur Shambara jireer me aniga li dhahay
maamunur shambara meyani li de maamunur shambara jubalang mandalan ani li de maamunur shambara meli suwede majindo meyani li de maamunur shambara auke nurani meyani li de maamunur shambara adi itali dohoi yi madal nani li de dit ilahi ka absudaw miya dit kasasi dahayang ani anadul kumoku koyna malantang iridi kismayo shalay anni iyo odayaashay de beesha shambara inana la gabagabeeyo go'aan la ka deeri li ajli anna jubbalan heldewanje wa eye li ajli anna jubbalan heldewanje iyo onde wasiirje wa eye li ajli anna suldaanga eye li ajli anna wasiirka saaxib shawa eye iyo go'aan nin ka deeri inta sa go'aan nin ka deeri hadii go'aan nin ka deeri na may go'aan ka soo qabay inana la gabagabeeyo wala ilaahay na marsiyo le maran wali ilaahay nin gaddaro le maran hadii dhigeeri jirtana geerida tirabe hekje ku koyti way hadii dib dhiyona hadii dibkana tirabe hekje ku koyti way afartas bafoot is behaysiti wa abbas ali ibrahim harun haji kamis usman besa damati idris shab ajjub ale hadii na gabagabeeyan oo sabab nin nagadan hadii ni hirhiran sabab nin nagadan inta si is behaysiti adaawada is behaysiti dartiye gumay gamaaso ilaahay ku soo walwal reference le iyo reference gas iyo lang isticmaale anna kismaayo hadii aan ilaahay oo badbaadiyo xamar seedo dib oo dhiyo afartas bafooda mas'uulka ayaan ummada soomaaliyeedna in sheegi mas'uul kastana in sheegi gunteen inaan kareebado shub fiyaawan ma insheeno ito aragi beeshayna hormar ma kasheeno ito aragi beeshayna la ku gumaado ay aragi awooda lan kashee xuquuqtiyo la ku dulmooy xooga la ka haysan dumar ka inay xoog la ka haysan id kale anti lan diirna afartan qofos dadka inay jujuugan afkar aniin afka dulki ingiriyan shalay meel in ballan qaada ina li hiro kismaayo dhatiye li dilaw li ya dhar la kamari nanki maama shambara insadi akhtiyarshe mas'uul maaha waana an iyo odayaashan in ningin jimaadi wal atyuway hadalada intaas ay kelima ka aqeen maxamed nuur shambara hadaladiisa dadka markii dhegan sidan ayaa ayagana may sheegena maanta soomaalibaantu ka kuma shiray fadhiise dibka ka kuma dibka ka taagan kismaaye beesa madamaato abde ninka eileen maxamed nuur shambara sababtoo ah odayaashi insha allah anaga isku keen meeshi xarunta aw sheekh nuur aw nuuraan aftiin waa soomaalibaantu dhalinyar odayaal culimaa uddiin kulli meeshaa iskugu keenay baaqan jeedin kismaayo waa la hadalna meel kasta waa la hadalna maanta anaga waan qabnaa hadda toban saac aan qabnaa maanta tobanka saac ayaa la heshiisiinayaa maxamed nuur shambare iyo ninka ay leeyihin beesa madhamaata marka insha allah walaalahayna faatixadan umareyna in ilaahay bogood boor aad iisa mari walaagii jariir iyo hadda kusuubiyan sadi jibaarshiin hadda inaan kusuubiyo iisu rabo wasiir ha ahaadan hel dhowaan ha ahaado banaan dhowaan ha ahaado minin dhowaan ha ahaado iyo leenkaas iyo shabad iyo wey unumay weydiiyoyne warjareerow si walweelana ki jilaag ununi dhaho maamaama nuur mayna gabatay inaanu dhono afkaayin ana horta shekh nuur ahaantay xataa haddii yuutika ana deganya yuutika maamaama nuur akooyeeda li dhaho ni ogeyga shirkas ajira wallaahi haddii ana seedon ugu jifayla ma oolo usmaan huseen akooyeeda li dhaho haddii ana seedon ugu jifayna ma oola ilaahow waal kasta haddii sheegan may intii maamul edeb darinya hadda ma argoyto may maxamed nuur shambare iyo usmaan xuseen mis haysadeena may iska haysadaan xukuuma iska haysadaan walka ma iska haysadaan usmaan xuseen may ka qobsada koro maxamed nuur shambare may ka qobsada koro inse suldaanan ayeena guddoomiyin ayeena may ka qobsada kora gardari ka haysadaan wey maalintii usula doorodayna da'wi la ku qori dadkii ku qorina isin leow war ninkaas ilaahay meelas deersii waqtigeena rooge haddii la rabona gobolka jubbada hoose jubbada dhexe ayaa ayaa ka qaadadaas wana iyo haddii rabta nu kurdhiyaas wal isin shuqulka la tarmale reerkiisa gabe ayaa reer korow karkaala war markii hore islaantii adag bahwiindakiin ato oo hindhoole ee adag dhibaatadaada kusuubadi an halbakyaaboy halikiyaaboy may ataa lamadan qofood una taryooyne taryooyanne iyo layeenaa ay an taryooyaa nan walba haddii murugo afar sani shan sani jira intaas may qabadeen aisha eb e maanta iriidiya dhibanya aabiyeen aisha eb e maanta dhibanya wal an qabadeen walaa asayki fuulo inti iyo seedan agoonta kan ageega injeeyni madhahaayan madaha jareer in enana leeyan nan iyo un doodeen wal an qabadeen una araknayne ma jiro nan geega wal iyo un okiyin ma jiro magaar saar way odayle dhe wasiir wasiir iska sheekyaalkan dhe dhe magaar saar yaalka eh
ionay ugas bel speciat yalkan war io qabadoyna an lahayn owladiyo mashahar kilisiyo owladiyo wahego hogan mahene nan jarer e manti io wal qabaden ilahi umi majir wala matnur wala usman husen wala harum haji ionay tris guri o kandelay io kubi kalat nan le io wal hayan majir danka kale wazir besa damate usman husen haji feruz ayaa asagana arantaasay difaac cod sun gudbi bulshada mayne sheegay ani waa usman husen haji besa damate ninkii la dhahay ani way walaalkay mas'uulkay xildhibaan maxamed nur iftiin hadalo fara badan oo qofka binaadanka sharaftiisi karaamadiisi jiritaanshi iyo wax kasta dhulkii ila galaw ayaa meesha ka sheegay hadda aan duunka ma la iska daysidaw maxamed may dareemo in oo koogeer dhirifka unba ka badaday qofka binaadanka may la faday hata haddii usu dhirifo laakiin haddana ina nagada qof dhirifshe xakamay karay hadal kasta usu dhaxaw in oontay unfiiriyo war haddii dhirifkiinka dego hadalka may nagade maylan qaadade dadka si aan fahmaayan intii usu eray dhahooye beri haddii adeentii laki warsido sheen kartee waxyaalo fara badan maxamed day ina unu dil nafadoyne ina unu xirno rabne ina unu meel dhehe beesa oo meel dhehe 200 iyo kala koos kun oo in dowladda federaalka aruuriti oo ina unu qabne ina hunguri oo meel dhahay turkiga sadhiibi oo ina unu ninka maganya inta binaadan la ku jaafay kare horta hadali laakiin anagu taas mayleya horta lambar 1 been way wal jirana maaha wal walishadiyawna maaha wal dhici doonadawna maaha hadduunu dil nafadayne adeentii ina sheeno haddii unu meel dhehe xirna fadayni adeentii ina sheeno haddii xoolo umudnaniin dhiibi unu ka taqrifalni adeentii ina sheeno iyo wixii kale lamid ahba nasiib darawaay in oo olaad reer kas la deersiyo maxamed qadani ku weeri maxamed qadani ku weeri shan beri ayaa maxamed kismaayo rooge ereyga laska gabada kelime ayaa maxamed may kooy maalin asniin ayaa kooy oo taariikh shan bisha november ka beeganta shalay jumaadi ahaayti waqti la roogi 4 sa ibar 5 sa may deefni maxamed ee oo hotel makala dhaxo gaade ku soo biyo warneen shambari roogi oo anaga masuuliyiinta deegaanka roogi ana kuya gaade 5 sa waqti la roogi oo duur la soo baho kuya gaade aneena haddana ugu sidaas ma ka baxaan oo go'aan kortay intaas la ahay maxamed masuul way una masuul way ina ninkoyo socodsha ninka waramo isxuq waramno isaqbaar sidno kadib haddana xor aan dhagaagno ula jeedada intaas ahaydi laakiin managadne hadda maxamed bilaaya kale dhaxgali adaabad kale awuri ina wax baan ka jirayne haddii usuwalka jirta leya oo ka adkaysidoyna adeentii ina miiska sadhiko xamar maanta ma jiro maxamed kismaa rooge ani kismaa rooge in google labada fadheedo intuu soo sheego adeentii sadhiko haddii adeentii maxamed sadhiko hala heshay usu caywashada usu sheegi oo adeentii sadhiko hadda qof kasta wixii la ku hukuma inuu soo gaayo ani markaas adanta oo jabto wixii la hukuma gaayo kusoo adeenta jabto wixii la ku hukuma gaayo taas waqti sheena deerro hadaba arantaaneeyto een khilaafkan isjijiidka ayaga saddex gali oo siyaasadeed ayaa barnaamijyo oo dareeri ah anka ka hadal doona mayna ka deysid doontana isbuucaneeyto horteena aniga markaasayto cod aruuriyaan iyo aniga wareysi si gargaar ayaga aan la wadaa doona muqtar america sbtv waqooyi dalka America. Waataayad eedanka maasanta wadiil Muqtar America oo aniga sijeeday barnaamijka SBTV todobaadkan ka hadalayna filim maanta sida Indigaw iyo waliba caqabadooyinka wadda. Intaas aan ku gudbaan war wixii dalka daafaca caalamka oo sanka tarjan warkan ay sii nasaasiya anaa Muqtar Xasan Muqtar kan dhacas warkan war la madan dhig kulmi doona qiyaarta asbuutiina ma sii nasaasiya. Gidi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.